السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديال كلنتي ونكسن كسل وذا ورئيس جارة وأنه ليا لنا نصل دام بيلي أو كم إذا صلاة دينتا سوماليات جارة هان صلاة دينتا وحكسوا لسي دولة جولاتك سوماليات قل مدب وحنكور رسالة إن مقالة دولة سمرهب عاصمة دولة جولاتك قل مدب نجو أو كور رسالة دونا سدا أي واحد قصوا عدن قل مدب يهنانك لدون يو إن قل مدب إن وحلو قدي سمر لبعض أما قل مدب لودين يهيل لودسو سلطان بيلك سدو شبل تيفي بسم الله الرحمن الرحيم وانا سلام عليكم يا دعنا شبل ما نرجل من يوم هذا الصومالي أنا وسلام عليا أولي وانا ويا رأو جونا حالي هوا وقوار ودار برتا ورد قل مدو وأومنته أون يا باهي باهي وحي أومنته الدولة وانا أومنته وانا بانت وحان هم بريء يا ما هذا اللي نهيا بريء أقدر هيا رئيس الوزراء يا وزير كهرباء جوده شغلة كقبتين قال من دو سمرب وبرز وطلعوا بلوف دي يا جود جدو هسيم توم مخان في عنك جاري يا سنة ولد سمع تنا شو سو دويس انت اسبا وهم بلينا يا قرتي وعاي سير حرا خير فيلق به سعد هذا كل عشرة وهو حبوا وارود البرتماش عن كله كسمانيو احنا نلعب وفي ورطي كويس حلاش لسه انتكت وذكر ورط وأنت إذا عيونك ما قايسين لب كي كانت ما أنت وقعد وشيء ده خك سيدي وكر أغرى لنا يا شو نوع والبل وراه إن السحلياش أنت كبر دنان ليش على إيش السماء يانو حمر عقوي يمد وسيرك ما هي لقى القلا يا شو بحنا قد جاية قال بدو يوم هذا الصومالية دور يا مملكية الدولة دي هنان كذا نوع يالك هذا سكر كوب كوش غير إيه اللي قد يدلنا عايش لون عم بارل حرمنا هنان ونكسن وحرمنا الدولة ما هرمنا سيدا دولة أدبل ودي إن أنا وانا أقعدنا أسود وينه وفرحنا ولسنا ما ملودين هاي واقرتي سلطان سيدا وركا كده دين سنة يو حاجة ضد ربا إن صحياشي على ذو قلم ذو كل شيء ذو لفتك على وقايب كأهاي إن أي بهالبنان سيدا وركا كده دين سنة سيدا كرشاس كسرت قلي كرا هو سكود ديبان كحل دوانا له فترة له يكوا كرتو سوق شوك تدك في شهرين تقول هذا تك تاجنا أو نقول هاي ترى حتى الدولة دي هور محمد سعد بره سرا كل سراها أو ما أنت هاي قبل أمريكا بيري كسر هنا قوي وخير مارك وان روا أوجد دو أيه جنا أود دو الدولة دنا أوجد دو هو وحالين هاي إن لا قاشان طول إسكاي لازم نعرف عم بمرسا طب في عم بهاي ساكي وروح ميرن وحرقة ونبض ونا جاي بساكر وسمرك فريدة waxay u oomantahay dawladdaas waan la wada sugayay si fiican baa loo sugayay in dawladdu dhinaca la dhisto maamul loo dhinayay oo sidka lagu tilmaamay marta sidka dawladdu ku tilmaanta marta kuwa aan mucaaradna ahayn xaafidna ahayn laa hungurdoona jira oo kuwan sheegayo waxaan uga digayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladdaba inaysan kuwaas halaynin waxbana sadaal bayraad dhisay eegii baa jooga marka inay ka soo duuraan xamar yimaadaan baa ceeb waxaad u noqon waa gartay si dadka Soomaaliyeedna u fahmaan dadka oo dhan ay wada fahmaan maxay tahay shaqada ugu weyn ee ay saxiyaashu leeyihiin haatan marka la joogo waxay tahay galmudu waxay ahayd dawlad hore loo maamul hore loo soo dhisay oo dastuuri ah dadkii aasaasay oo dhisay oo bilaabay oo baarlamaankeedu xulay oo saxay sadaash saas weeyii xarig carraba ninkii xiray baa fura dadkii dhisay galmudug oo dadka saaxan ku sheegayo markii dhisay maba joogin baaradaba dadkii dhisay oo dhabaradeegay oo isku raacshay baasaaka taagan oo rabo inay qaladaadkii dhacay laga saxo waa gartay hadda doorka u furan saxiyaasha waqtigan hadda la joogo maadaama aad soo dhisteen hadda maxay tahay shaqada saxiyaasha u furan waxaa u furan la marwan inay soo xulaan baarlamaan tayo leh waa lagu ilbaxay waa la bartay baarlamaan tayo leh haddii baarlamaan tayo la dhiso dawladu tayo yeelanaysa marka baarlamaanka waxaan ku balanay in aan isla xulahataa criteria lagu sameeyo si dawlad bay dhistaan iyo madaxweyne doortaan uu noqdo midna wanaagsan waxaan ka mamnuucnay oo idaacada ka sheegnay oo sheegayna inaan xildhibaanadana lacag laaluu shaqaadanin oo la siinin murashaxiintuna soo qaadan ma lacag karti in lagu rasho degel lagu dhiso iyo dadinimo iyo criteria saasaan rabnaa waa gartay kulay farintaadu waa gaaraysaa wasaaradda
oday Soomaaliyeed oo saxayaashi dadkii deegaankan dhisana kamid ayaa tahay markaan arrinkaas halkaas kaga soo baxno hadda inta xogogaalnimadaada ah hawsha socota ilaa intay maraysaa waa kana inta kala waa boosasi wax aad iyo aad u wanaagsan xagga dibowsiintii la bilaabay inkastoo aan weli dhamaystirin shalayba ay dad u dhintay daraad badan meelaha kan horta markii hore waxaan ka gudbay oo halmaama inaan la weynay raajicin waxaan u tacsiinayaa dadka ku dhintay labada nin oo dhabad eeriya ku dhimatay iyo laba iyo raggii gaariga lagu leeyahay dadkii meesha mareegur oo u tacsiinayaa qaybta ku dhimatay beesha aan ka soo jeedo oo dhabad degan waxaan u diyaargaroonay nimankaa mag in laga baxiyo ilaa dibad iyo gudo waa la iska warsaday mag in laga baxsho baanu ku heshiinay diyaarra waxaan u nahay inaan walaalaheen mag siino aan kana qoomamayno waa gartay dagaalada qabaa'ilka way ku soo laalaabteen galmudug suldaan waqti badanna waa joogta waxaana waa arkaysay sidee wax looga qaban karaa see wax lagu xalli karaa waa wax looga qaban karaa in dib u heshiisiin dhab a la galo loona xil saaro loo hormood looga dhigo dadka ehelka uwa odayaashay doorteen inaan mashruuc laga dhigin oo siyaasad kor looga keenin dadka saf garanaya oo dhaqanka oo ay doorteen in gacan lagu siiyo intaasaa lagu gaari karaa halka dhabta waa gartay qofka meesha madax ka noqonaya shaqo badana u taalla waxaasoo qabaa'il oo isdagaalaya waxaasoo dad oo colaadii ka dhexaysa ayaa meeshaan taalla ma isleedahay madaxweyne kartidaas leh ayaa la heli karaa waxaan xalli karaa ay kulaha waxaan kugu bilaabay criteria lagu xulahayo nin aan intaa u qalmi karin waa loo qoordayaya maanta galmudug qoorday waxaa layihahdaa rategeena heblowdaha geel waa loo xulaa galmudug madaxweynada waa la xulahaya waa lagu qoordayaya kafadaa la saaraya waa la miisaamahaya lakac dambe lagu dhisi maayo nintaa nin ka bixi karaa loo dooranayo loo dhiibay maanta mar dambe ku fimayno hadaaladno waa gartay ugu dambeyntii maxay tahay fariintaada aad u dirayso guud ahaan ummadda soomaaliyeed iyo dadka reer galmudug waxaan u dirayaa ummadda soomaaliyeed guud ahaanta soddon sanaa dagaal lagu jira dhibaato uu keenay maana weli wax yaro minaaga uu keenay ma jirto ummadda reer soomaaliyeed o dhan waxaan usoo jeedinayaa in nabad lagu soo do meel o dhibe qofka sameel suga nabad ka qaato reer galmudugna waxaan leeyahay waaye aragnimo intii soo maray baa nagu filan dowladna waxaanu santeenian dhisan u burburtay baa nagu filan dagaalla intaan soo maraa nagu filan inaan waxaa ka kaaftoono horta nabad waxaa la heli karaa markii maamul la dhiso dowlad markii la dhiso baa nabad heli karaa dowladdii inaan dhisno oo criteria lagu dhiso oo dowlad macnaha la dhiso kadibna nabadda laga bilaaba shaqada dib heshiisiin intaasaan ugu baaqahaya ummadda iyo dowladdaba waa gartay aad aa umahadsantay sultaan السلام عليكم